السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في نمونا أكسن كسو دو هذا حلقة تدبي لباتنات اي تحانيين كبشو حلقة محققة حضلية حدود دريميتك اما emotional boundaries حلقة دي حلقة كوريسي اللي هي لباتنات وحن كسو حضلي حدود سميسك مهمة داي لادهاي نوعية دا يوكال قيب سنتو تصالي الفربدن بينو سوقا هدني مركا waxay keensanaysaa xilqadaasi in aynu si kala googeyno oo aynu si saafno noocyada faraha badan leh ee xuduuduhu ay leeyihiin iyo qaabka loo sameysto. Waan ogahay waan ogsoonahay in xilqadani ay ahayd xalayo jimcaha inay soo baxdo, laakiin darf yaro jiray awadeed ayaa caawa oo sabtiya u soo gashay hawada oo aad u dhegaysanaysaan. Haddaba aan isweydiinno, waa maxay xuduudda dareemeedku ama emotional boundariesku? Waa maxay macna nooc maaba ay ku fadhiyaan? Sideese loo samaystaa? Sidee loo samaystaa? Inta badan xuduuduhu, especially xuduudda dareemeedku, waxay inaga soo raacaan yaraantiina. Hadday inoo samaysan yihiin iyo haddaynaan aqooninba, mar walba waxaa jaan ku yahay qaabka aynu u soo kornay. Waxaan ka wadaa inta badan markaynu yarnahay, dad badan baa inugu hareereysan. Family ha ahaato, asxaab ha ahaato, kuwaad iskuulla dhiganaysa ha ahaato, jaarka ha ahaato, interactionka iyo la falgalka dadka aad la falgalaysid iyo sida u wada dhaqmaysaan ayaa waxay jaan goynayaan in nooca xuduuda dareemeed aad leedahay ay ahaato mid tayo leh iyo inay ahaato mid aan tayo lahayn. Tusaale, markaad yartahay dareemaad leedahay iyo markaad weynaatidba dareemaad leedahay, doonitaan baad leedahay, diiditaan baad leedahay, yes, aad yaraatid gacantaa lagugu hayo, lagu korinayo, cid kale ha ku ilaalinayso, laakiin bini aadantinimadaada way dhammaystiran tahay. Caalamka gudahaagu emotions iyo dareemuu leeyahay, laxaw buu leeyahay, uu dhaawacmaya, uu farxaya, uu ooyayaa, waxbuu diidayaa, waxbuu doonayaa. Haddaba haddii dadka ku korinaya ay yihiin dad aan qiimaynin xuduuda dareemeedkaaga, tusaale markaad yartahay haddaad tirahayd waxaasan doonayaa, oo qofka ku korinaya dhegihiisa ay ugu dhacdo waxaasan doonayaadu ka anamaa inaad tiri waxaasan diidayaa. Haddaad cunto diido tiro cuntada ma rabo, ama aad yartahay waanad hadli karayn laakiin aad cuntadii tusti jidhkaaga inaanad rabin oonad ku raaxaysanayn cunitaankeeda, oo ama matagtid ama aad jidhka isgelisa marka cuntada lagu soo wado. Qofka weyn ee ku korinaya maskaxdiisu waa inay fahamtaa inaanad waxaan rabin oy kaa bedeshaa ama options kale ay ku siisaa wixii kale marka ay gacanta ku hayso. Ka war hadduu qofka intuu ku qabto uu sanka kugu dhego markaad afka kala qaadayla inaad neefsataad rabtahay, uu kugu qulaamiyo cuntada intuu malqacad soo qaado oo ku siiyo. Haddaad tirahayd ma doonayo uu babkaaga sii cun imikada cuntadaada, waad kibraysaa, dad kale maba helayaan intaad haysatid kugu yidhaaho. Haddii tusaale ahaan marka ehelkaaga ama qaraabadaada amba dadka guriga kula jooga, walaalahaaga qayb ka mid a, ama jaarkaaga ay dadku kuu soo dhowaadaan, haddaad discomfort ama inaanad ku raaxaysanayn dadka qaar ag joogooda, oonad rabin oonad ammaan iyo nabad ku dareemaynin marka uu arko qofka ku korinaya, hadduu kugu cadaadsho la jooga dadka gurigooda u raac, orod u shaqee, waalid ixtiraam ma lihid, dadka ka dambeyn maysad, waxa ilmaha yaree keligii socodka ahiyana dadka rabini, waxaa abuurmaysa inaad noqotid qof aanan yacni dadku u kala soocnayn. Tusaale ahaan, haddii ilmo yaraad korinaysid, ilmaha yari uu ku tuso dadka ehelkaaga ama qaraabadaada ama jaarkaaga ama asxaabtaada, dadku qaar markay kusoo booqdaan inuu ilmihii uuna ku dareemaynin ag joogooda raaxo, laakiin aad tirahid orod waxaa u qabo, orod raac, orod waxaa u samee, orod waxaan u qabo, khasabkaa yare ilmaha yar la khasbayaa waxay duminayaan xuduudo dareemeedkoodii, sababtoo maana tixgelinin ilmihii wuxuu diidayay physically jir ahaan. Waxaa caruurta qaar ku dhacda marka la korinayo in la dayaco. Markay aadka u yaryihiin ee cawradooda aanay aqoonin ee jirkooda aanay aqoon, maxaa bannaan in la arko, maxaa bannaanin in la arko? Haddii hooyada ama aabaha ama eedada ama habeerarka ama qofka korinaya gacanta ku haya uu yahay qof dayac fara badan leh oona ku baraarugsanayn ilmaha yar xuquuqda uu ku leeyahay, way fududdahay ilmaha yari inuu dayacmo. Bale waxaa fududaanaysa in jidh ahaan lagu xadgudbo, in si khaldan loo taabto. Waxaa fududaanaysa xataa ilmahaasi inuu jaahil ka noqdo jirkiisa iyo cawraadkiisa.
ilmaha yaro qaawan dabada kasoo qabay inankii yaraabaan halkan ku arkay intii niirad baan halkan ku arkay imika isagoo halkan cagaad baan gurigay soo geliya hadaa lagugu yidhaaho ilmahaaga yari wuxuu korayaa ama uu yacni u nugul yahay in ay ku dhacaan xadgudubyo jireed inay ku dhacaan xadgudubyo jinsiyeed inay ku dhacaan meel aan sax ahayn in laga taabto wuxuu korayaa markuu weynaado isagoo trauma iyo dhibaato xambaarsan ayuu korayaa sidaas leeg haddii ilmuhu marka uu yar yahay la yacni la aamusiiyo markuu isiraha waxaas ha iyo maya marka mayadiisa waxba laga soo qaadi waayo keliya haa iyo inuu madaxa ruxo marka lagu tarbiyeeyo wuxuu noqonayaa qof xash ah oo jilicsan oon dareenkiisa aqoonin oo dadka kale uun dabagala hebelsuu dareemi heblaayasay dareemi doontaa oo mas-uuliyaad aanu lahayn xambaarta oo dadka kale dareenkooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo waxay ka raali yihiin iyo danagutistooda un ku mashquulsan isagii aanan is-aqoonin oo kaboobya kaga jirto adduunkii gudihiisa ayuu korayaa qof mar walba naftii hore ah oo dadka kale doonitaankooda iyo waxay rabaan uun ka shaqeeya oo markastay sucanaanta dadka kale iyo dhibaatooyinkeeda heblaayasaytay maaragta dan caawin lahaa dan waxa u qaban lahaa dan samayn lahaa dan kanan qof habeen iyo maalin ku foogan dad kale waxuqabadkooda waxsiintooda dareenka shaqayntooda waxawlo aan loo dirsan uun ku jira laga yaabaa maalintiisa markuu tooso 120 howlood inay u yaalaan 100 howlood inay dad kale ay leeyihiin uma jeedo inaan dadku iscaawiniyo inaan garab laysisiin abadan abadan laakiin walinafsika calayka xaq naftaadu xaq bay kugu leedahay soomaalida maxay ku mahmahdaa waxay ku mahmahdaa tiisaba daryeela tu kale ku dara haddii adigu aanad caafimaad qabin oo gudahaagii aanay caafimaad qabin oo waxay iskaga kaa dul tageen oo howliba howl kuu gaadhay oo dareenba dareen kuu gaadhay waxay calaamad ka tahay in ay xuduudahaagu daciif yihiin amba ay bilaatayo yihiin haddaad aragtid adigoo qof kale uun u raran cid kale uun u raran dadka dareenkooda doonitaankooda diidmadooda uun ka shaqaynaya oo qof kasta dhibto haysata isu canaananaya oo cid kale uun u raran habeeniyo maalin oo waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina maxamed kalsoonidiisu hoosayso oo markuu cid kale wuxuu qabto ama cid kale u daneeyo ama cid kale u adeego uun dareemo inuu qof yahay oo markuu waayo wuxuu qabto habeeniyo maalin dareema inaanu qiimo iyo qiimi lahayn waxay ka micno tahay inaanad lahayn wax la idhaaho xuduudo dareemeed does that make sense xuduudo dareemeed inaanad lahayn bay ka micno tahay way soo sharaxnay waxay yihiin xuduuduhu iyo muhiimadday leeyihiin iyo nolosheenna siday ugu adeegaan qofka raba inuu caafimaad maskaxeed qabo caafimaad maskaxeed inaad qabtid dhimir ahaan inaad u caafimaad qabtid waa in aad leedahay xuduudo dareemeed halkan ka bilaaba haddaad iweydiiso waxaad ka bilowdaa maxaad jeceshahay maxaana jeclayn maxaa ku dhibaa maxaan ku dhibin maxaa ku farxad geliya maxaan ku farxad gelin let's go back maalin iyo mar iyo goob iyo koor iyo qof aad dareentay waxay kugu sameeyeen inay ahayd wax khaldan inuu waxaasi dhibay dareenkaagii inuu waxaasi qiimo tiray doonitaankaagii inuu qofkaasi kugu xadgudbay ama advantage kaa qaato kaa danaystay muxuu kugu sameeyey qofkaasi halkaan ka bilowno muxuu kugu sameeyey qofkaasi waan hubaa cid kasto idinka mida su-aasha marka idin weydiiye wuxuunbaa kugu soo dhacay wuxuunbaa kugu soo dhacay waxaa kugu soo dhacay waxay tahay wadiiqa yaroo kugu ridaysa wadada weyn ee xuduuda samaysiga haddii aad leedahay tusaale ahaan waxaa leedahay xidhiidho farabadan dad baad saaxiib la tahay qof baad qabtaan qof baad furteen ilmaad leedahay dad baad la shaqaysaa haddaba xuduudaha aad leedahay waxay kaaga muuqanayaan xidhiidhada kugu hareereysani tayada ay leeyihiin tayada ay leeyihiin waxaad isweydiisaa dadka kugu hareereysan haddaad wada farxdaan wada qosashaan wada ismarxabaysiisaan laakiin maalinta ay wax kugu dhacaan
ama si wax ka yihiin ama dhaawna dareemaysid ama dhibaato meel ka haysato markaad istiraahid la shaar garay ama u sheeg waxay waxaas walaahi maalmahaniga sii ahaa haduu qofkii kugu soo boodo alxamdulilaadhe boqol iyo konta qof baa dhibaatooyinkaaga dhibaatooyinka badan qabo waxaas meega waxba waxaas micno malaha wuxulba lama weyni hore uga soco yacni aad dareemaysid in afka lagaa gufeynayo ama afka lagaa waxa weeyaan lagaaga soo boodayo oo keliya dadka aad asxaabta tihiin ama kugu hareysan ama ehelkaagu ay keliya soo dhoweeyaan markaad faraxsan tahay markay isugu kaa toostoosan tahay waxay la micno tahay inaanay xidhiidhadaadu tayo lahayn ama aad u baahan tahay inaad samaysatid xuduudo dareemeed oo caafimaad qaba oo aad la fadhiisan kartid qofkaad jeceshahay qofkaad qiimeyso qofka ku qiimeeya aad tiraahid anigu raalli kama yihi keliya in markaan wax wanaagsan sheegiyo uun aad idhegaysatid ama markaan caafimaad qabo markay xaaladahaygu isku hagaagsan yihiin waxaan qiimeyn lahaa oo appreciate garayn lahaa inaad dhegaysatid markay wax iga xun yihiin not necessarily inaanan garanaynin sidan arrimahayga u xalisto laakiin sometimes waxaa aniga qiimo igu fadhiya inaan helo qof i dhegaysanaya ii dhegdhegaya sidan anigoo mashaakishaada u xaliyo ee aan kuu dhegaysto ee aan ku qiimeeyo aan arrimaha kula rogrogo waxaan jeclahay adna inaad iila rogrogtid ma raba inaan qof isu jilciyo maaragtay aan iska dhegaynan u baahanahay waxaa la yidhaaha vulnerability-ga ama jileeca ama bani aadantinimadu mar walba waxa weeyaan waa wax u muhiima xidhiir kasta oo qiimale oo bani aadamku ay ku jiraan bani aadamku ay ku jiraan waa la bartaa wada dheer bay leedahay oo lagu barto mar kalen ka hadli doonaa iyo xilqad kale haddii ilahay idamka ka dhigo haddaba si aad u samaysatid xidhiidho caafimaad qaba waxaa mar walba muhiim ah inaad leedahay xuduudo dareemeed oo caafimaad qaba ka bilow bal intaad xidhiidhada kugu hareereysan aad leedahay sidaa u eegtid halkaad isleedahay xuduuddaad way ka jilicsan tahay qalin iyo warqad u qaado oo qor oo qor maxaad rabtaa inaad baratid ma inaad sida maya la yidhaaho u baratid maxaad ka baqaysaa haddaad maya tiraahid in lagaa tago in lagu noco in khalad lagu fahmo in lagu arko qof aan waxa weeyaan la fahmi karin miya okay maxaa dhacaya hadday dadku tagaan maxaa dhacaya hadday dadku tagaan ma waxaad u malaysaa inaanad go-aankaaga adigu samaysan karaynin miyay kugu adag tahay inaad weydiisatid dadka waxaad u baahan tahay ma waxaad ka baqaysaa in lagu canaanto ma waxaad aaminsan tahay inaad dadka kale dareenkooda iyo damacooda iyo doonitaankooda iyo diidmadooda aad adigu mas-uul ka tahay ood ilaalinayso gaadhhayo ka tahay mar kasta miyay ku saameeyaan dadka kale muudhkoodu odan waxbaba ku samaynin haddii qofka ka agdhow amba hooyada amba walaalka ama eedada ama adeerka ama xaaskaaga maxaajiyadaada waxaan jeedaa ninkaaga haddaad aragtid iyagoo muudhkoodu khaldayahay adigana markaasaa balaaya ku balbasha miya ostiraha bismillahi raxmaan raxiim adduunkii wakaa soo rogmaday talo maxaad samaysay talo maxaada neerfasaad dareentaa waxaasoo dhan waxay calaamad ka yihiin inay xuduuda dareemeedkaagu ay jilicsan yihiin ka bilow halkan waa maxay waxay dhibayaa anigu yaan ahay maxaa i dhiba maxay farxad geliya maxaan diida maxaan doonaa maxay igu adag tahay inaan maya ku idhaaha dadka ma in lay canaanto ma in qof xun lay arko ma in xidhiidhada layga jaro ma inaan cidlo dareemo ayaan ka dagaalamaya okay haddaad cidlo dareento maxaa dhacaya ma adduunka soo rogmanaya waxaad ogaataa qof kasta oo xuduudkaaga ixtiraama oo markaad maya tiraahid mayadaada maya u qaata oo markaad haa tiraahid haadaada haa u qaata oo markaad tiraahid waan seexanayaa hadda ma hadli karay waxaa la gaadhay xilligii hurdadayda ixtiraamo beritoola aynu wada hadalno oo aan waxa weeyaan afka kuu taaginoo telefoonka kaa xidhani inuu yahay qof qiimo loo ku ixtiraamaya qofkaan intaa ixtiraamaynin waxa weeyaan qof danaystaan adiga dankaa lahayn jasun wixii markaa uu kaaga baahan yahay iyo wixii markaa kaaga tacalluqo uun kaa raba marka maxaa kuu danama inaad qof caafimaad qaba noqotid gudahaaga ka caafimaad qaba oo nolol caafimaad qabta nool oo noloshiisu ay tayo leedahay oo xidhiidhadiisu ilaaho afartaa farood ha lagu tiriye ay caafimaad qabaan oo ay qayb ka yihiin horumarkiisa ayaa kuu dana oo ku muhiima so waxaa ku muhiima inaad magaaladaba asxaab la ahaatid xilligii la doono lagu soo garaaco xilligii doono lagula hadlo sidii la doono wixii la doono lagaa sii qaado wixii la doono lagu soo geliyo
qaabki la doono lagula hadlo muhiimadaad ma wax weynaa dadka waayeen waa laba midoon imaa naftaadaad waayeysaa haddaanad xuduudo caafimaad qaba lahayn imaa dadkaad waayeysaa dadka aan faa'iidada u lahayn noloshaada markaad xuduudo samaysatid start from waxaad ka bilowdaa horta maya sidaan u idhaahaa waad biqbiqi waad yargargariiri waad didiidi marka ugu horeyso o dhan mar walba telefoonkaa dib u eegi mar walba waxa weeyaan qofkii baad oran hebelo meediga xaraaqday waad yartaba socsoco maalmaha hore laakiin waad la qabsanaysaa marka dambe because wax kasta oo aanad horey u aqoonin markaad baranayso way adagii weligaaba haddaanay afkaaga maya ka soo bixin oo haa uun lagaa yeersiiyey oo habeen barka saddexda adigoo markaa indhaha isgariyay marka lagula socdo soo kac soo kac soo kac islaantii heblaayaad doonaysa waxaa in loo sameeya aad tahay qofka keliya sameeya way adkaanaysaa marka ugu horeysaad maya tiraahid reerkao dhan baa dhagaha taagaya haa iminka waad ka soo dartay qaraabo goys baad noqotay qof aan naf lahayn baad noqotay canaantu way badanaysaa laakiin you have to inaad ilaashatid albaabka aad samaysay adaa xidhi karaadaa furi karaa marka mayadaada aad adigu ilaalisid ayay dadka kalena ilaalinayaan marka mayadaada aad adigu ilaalisid ayay dadka kale ilaalinayaan kuma lihi qof waxaad noqotaa too complicated oo marka su-aal la weydiiya waa maya iska soo horeysiya laakiin wax walba waxay u baahan yihin wasadiya iyo dhexdhexaad wixii caafimaadkaaga ku jiro waa inaad maya odhan kartaa wuxuuna ku jirina wixii caafimaadkaagu ku jiro waa inaad maya odhan kartaa maxaan ujeeda wixii caafimaadkaaga ku jiro wixii inaad maya tiraaho ay caafimaadkaaga ku jirto waa inaad maya tiraaho waxaanad samayn karin ma samayn kartid isma kalifi kartid ilaahay looguma dhawaada iskalifista xataa falcibaadaat ayaa lagu leeyahay wacbud ullaha waxa weeyaan wataqu llaha ma istataactum ilaahay ka baqa intaad awoodaan laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha ilaahay nafna ma kalifo waxay karaysa mooyaane yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr ilaahay nololaada kulama doonaya adigu nolosha ha isku adkaynin arrinka kale eed xuduudo dareemeed caafimaad qabaad ku samaysan kartaa waxa weeyaan inaad ogaatid adduunyadan intaad ku nooshahay inaad u baahan tahay caawimo inaad u baahan tahay caawimo maxaan ujeeda ma in dad kale uunay ku xambaarsanaadaanood far aanad fiiqin oonood waxba qabsan karayninood dad kale uunay noloshaada iyo go-aan samaysigaag iyo horsocoshadaadu ay ku allahuma salli calaa muxamed ay ku laalnaato abadan waxaan ujeedaa waxbaad qabanaysaa sometimes waxaad qabanaysid waxay ku bilmayaan oy ku qurux badnaanayaan in cid kale kula qabataa gacan kale inaad heshid marka ha ka xishoonin in aad weydiisatid dadka muhiimka ee muhiimka u ah marka hawsha aad gacanta ku hayso inay kaa caawimo inaad caawimo weydiisatid luuqadaad ku weydiisanaysa luuqad casiis oo qurux badan oo professional oo formal ha ahaato laakiin ha ka baqan inaad caawimo weydiisato inaad caawimo wax cid weydiisataahi kama dhigna inaad qof jilicsan tahay haddaad hooyo tahay ood iminkun umushay oo aad ugub tahay oo kuugu horeyso ma inaad iminkaba caruur iyo ubad adduunka keentid inaad walaashaa caawimo weydiisatid habarirtaa weydiisatid qof naaniya weydiisatid waxay qayb weyn ka tahay inaad hooyo tayo leh aad tahay hooyo aad tahay karti leh sababto markaad nasatid eed nafistid eed seexatid ee hurdo kugu filan iyo energy kugu filan aad heshid ayaad ilmahaaga waxa weeyaa si fiican u korsan kartaa amba aad u ilaalin kartaa haddii project aad wedid oo cid kale kaa caawin karto projectka hadday tahay designing hadday tahay hadday tahay branding hadday tahay hadday tahay editing hadday tahay hadday tahay waraaqo la qoraya hadday tahay formatting hadday tahay wax markaa adiga markaa madmadow kaaga jiro ama aanad samayn karaynin ama aanad u haynin waqtigaad ku samayn lahayd ma aha inaanu tayo lahayn waxaad samaynaysaa dad cid kale ka dalbatid inay ku caawiso abadan marka naftaada emotionskaaga ayay dan ugu jirtaa inaad cid kale ka dalbatid in ay ku caawiso inta marka aad caawimo uga baahan tahay muhiimadda waxa weeyaan inaanad xadka ka bixin oon cid kale unaanay ku xambaarsanaanin laakiin waxalle wax kastood noloshaada ku fudaydin karto sida ugu quruxda badan ee ugu quman inaad caawimo markaa aad u baahan tahay oo xadidanaad dadka kale weydiisan kartaa tayas iyo noodu labaduba saasay noqonayaan haddii wax lagu qabto wax lagu sameeyo waa inaanad ka xishoonin inaad tiraahid waad mahadsan tahay kama dhigna inaad qof iska jilicsan tahay dadka qaar baa hadalka
dabacsan ee wanaagsan u yaqaana inay tahay jileec ay tahay oo adayg iyo maaragtay marar far badanna waxa xadidaya meelahan ku soo kornay qaabkeenu soo kornay dadkan soo kornay ogsoonow markasta oo gaalkaaga iyo aqoontaadu ay korodo oo qof waaxiya aad noqoto waa markasta wixii kula adkaan jiray ay kula fududaadaan markasta oo naftaada aad u dhawaatidad authentic aad noqotid waa markasta oo dareenkaaga inaad cabirtahay ay ku fududaanayso waqtigu shayga waqtiga la yidhaaha hadday tahay mid hurda hadday tahay hadday tahay mid gurigaagi hawlaha gurigaaga tahay hadday tahay mid shaqa hadday tahay qof kasta oo noloshaada ku jira waqti buu kula wadaagaa xilli buu kula hadlaa waxbaad wada qabataan waqtigaaga adigu ixtiraam hadday tahay iminkaad ballan leedahay ha ugu sii jiro qof kale khadka simply because qofkaasaad raali gelinaysaa ballanta inaad ka habsaantid hadhowtoola adigay wax ku geysanaysaa waynaad oran kartid hebel waad ku maasantay xilligaan idinla soo hadasho ballan baan leeyahay ama uu dhammaaday xilligan wada hadlaynay till next time insha allah asalaamu calaykum ha qofkii muhiim iyo cajiib cajiib uu iska dhigay oo kaala baryahan telefoonka dadkood waxaas waa laga yaaba dadka inaad ka maqashid haddayna kaala qabsanin inaad tiraahid waqtigaygii uu dhammaaday ha ka baqan inaad tiraahid sababtoo noloshaada tayadeedii ayay hagaajinaysaa sometimes waxaad u baahan tahay waqti aad ku fikirtid waqti aad ku nasatid waqti aad naftaada ku fahamtid waqti aad kuba seexatid oo aad rabi inaad wax qabatid waqti aana rabin dadkaba inaad la hadashid waa inaad u sheegi kartaa dadka kugu hareereysan hadda ma dareensani inaan hadli karo inaan bixi karo inaan waxaan qaban karo inaan telefoonku sii jiri karo waxaan u baahanay waqti anigiiyo nafsadeedu aan isla qaadano insha allah markaan enerjigeygii iyo tamartaydii aan soo helo ee aan dareensanahay ama aan dareemin aan kula hadli karo ama mawduucaad rabtid markaa igala hadasho inaan kaala hadlo ayna soo wada hadli doonaa laga yaaba maalmaha horoo dhan inaad gawti dareentid oo dabi dareentid ood cidla dareentid ood naftaad la fadhiisan kari weydid laakiin waad la qabsanaysaa nasiinadaada iyo maskaxdaada iyo caafimaadkaaga dhimirkaaga ayaa ku jira waxaa la yidhaaha inaad naftaada iyo waqtigaaga aad ilaalisid marar badan hadday madal tahay hadday ehel aad dhex joogto tahay hadday goobta shaqadaada tahay haddaad dadkaad la shaqaynaysa tahay hadday asxaabtaada tahay hadday ubadkaaga tahay waxaa laga yaaba inay eray ama ficil ama waxay sameeyeen uu waxa weeyaan xoogaa caloosha ku maroojiyo uncomfortable uu kaa dhigo marka iyo meesha iyo waqtiga sida ugu haboon codkaagaraad oo ka fiirsan waxa tiraa waxa aad samaysay uma bogin kamaan helin ixtiraamkiibaad yaraysay hadalkaasi khaldan baad iigu tiri waxay taasi kaa caawinaysaa waxay kaa caawinaysaa in aanad caawa seexan kari waayna sor allamaad sidaa tiraahid allamaad sidaa tiraahid allah hadaad saa oran lahayd ama hebel kaa xumaado ama heblaha kaa xumaado adigiina aad dareentid maaragtay in advantage lagaa qaatay waxa haddaad rabtid inaad ogaatid xidhiidka aad ku jirto ehelkaaga asxaabtaada qaraabadaada lamaanahaaga ilmahaaga xidhiidka aad la leedahay qiimiga uu leeyahay iyo intuu sii ridan yahay iyo xidhiidkiisu intuu sii aasay haddaad rabtid inaad ogaatid waxaad eegtaa intee in leeg baad ku dhiiran kartaa waxa uncomfortableka kaa dhigay inaad kala hadashid dadka haddaad ku dhiiran kartid ay caadi tahay oo markaad faraxsan tahay iyo markaad murugeysantahay markaad wax diidantahay iyo markaad wax doonayso intaba aad conversationka la yeelan kartay wadahadalka xidhiirkaas waa xidhiir caafimaad qaba haddii laakiin aad cidiyaha ku soconaysid waxaad u baahantahay inaad xidhiirkaa dib u eegtid oo meelahaad uga baahantahay inaad xuduuda ka samaysatid inaad ka samaysatid waxbaa kuu muhiima waxbaad xiiseysaa waxbaa qiimo kuu leh communicate u sheeg dadkan waxaasaan xiiseeya waxaasa qiimo ile waxaa ila ixtiraam damaru qofka xidhiirka kugula jira ixtiraamo waxaad ixtiraamto waa damaru adiga ku ixtiraamo markasta waa inaad ogsoon tahay waxaad adigu qiimaha kuuleh ood adigu qiimo siisaa kadib bay dadka kalena qiimo siinayaan mar walba waa inaana dareemina dadka kale mas-uulka tahay inaad dadka kale dareenkooda doonitaankooda maxaa la dhahayaa miidhkooda inaad mas-uulka tahay kama tihid ilmahaaga aad dhashay baanaad mas-uulka ahayn qofka waxaad rabtid wuxuu rabo waad ku caawin kartaa intaad karaysid ee awooddaada inta kalluf ku jirin waad jihayn kartaa fartaad u fiiqi kartaa saas samee saa iska daa waxaasi kuma roona waxaasi kuma wanaagsanaa tsan point waxaa aad u sheegtay hadduu ka leexdo responsibility-ga adigu ha qaadin haddaan saa odhan la adaan saa samayn la adaan ka samayn la adaan keer samayn la abadan adduunyadan ilaahay subxaana watacaala dadka markuu abuuray
وكلا مدح بنيسي وكلا مدح بناني المها قوت كم مدح بناتي وكام مدح بناني نينكا قوت كم مدح بناتي وكام مدح بناني صاحب قوت كم مدح بناتي وكام مدح بناني قف قد لا شقي صوت كم مدح بناتي وكام مدح بناني هاي choices بيدت كاني سمايني دور شوين بي سمايني الله يا مره فر بدينا اني كرالي كرين ادو وحو شيك يجي حين بعد لاي لكن اسراعين يسك دبريد يينا د ريسبونسبيلتي قاعدد يني مالنت هادو دن حميسو ان دهبينكيو دن كسيحان ويدو ان دد بي قف كون بجشد عافيمات كديمر كاغا ومرونا عافيمات كديمر كاغا ومرونا حتى الأنبياء أنبياء دي بقى لقولها أوكي رسالة بنقصور دي بيبي الله سبحانه وتعالى كل النبي عليه الصلاة والسلام وين أدتك كارسيسة وين أدسي دبع سنو بيادا وإن آد وحويا دين تكدع دعيسة وإن آد برتا تعاليم تنقصور دي بي ساسوي تايها دانا وين أد مسكح دا يو ديمير كاغي عاف ما قبكا قاد إرالسة فلعلك باقي عن نفسك ما واحد دونيسة إن النفط هذا آد هلاكتد سادو قمرقوني سادو هرتبه شدتكن فلعلك باقي عن نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا ما ضو أسف أدريمي أمرقوني يحبين إيام معلم بات إسراعي نيسا وتيحن وعيسا بني آدم كان آنقا عبوري دور شوين بي سمينيان حق إيا باطركا محاحن محاسن محا حارانا محا حلالا انت بوا الله عطيني أنبياء الله صدري تشويس كي يقا سميساني أنبياء ديسا حتى إلهي سبحانه وتعالى موقليني منتلي أي مسكح دو ديو مانكو دا أي وايان يقو سلطة قلبت بعدية أبدا مركا وين أوقاتا نفطا دا إني حقوق كقول هذا حقوق دي دا أد إلالين كرتيد أدكو إلالين كرتيد وحليلها حدودة سميسيغا حد بحنيسا قاب كيدو بحنيسا انتين لك بد بحنيسا من نفطا دا دهلاقيسا حتى صدقاتك مركا بحنيسيد وحلو ليا هاي وحوية نفطا دانا ها هالليجي نو قعنت هذو يبدو فرنانين قعنت هذو نيين كاقال الله دي سور كاقو ديانا نقون قف بخيلا نو وحب بحن وابتقي بين ذلك سبيلا لبدا وحو دحيه سمي ودح دحات سمي كل قعل كاقو واسدا وقت كاقو واسدا وحين تاد واسدا دوني تان كاقو واسدا نفت هادو برايورتي اكو واحد قرما قف مسلنا وعافي ماد قبا هو يو ناكسن او كرتيري قف شقالا او شركت او كشقينيو سيدي اقو ناكسن او شقينيو كوريني معالني سيدي اقو ناكسن دادك واحبارايا اللهم صل على محمد حاس سيدا وقوة ناكسا رير كيدا وكورسا نيسا ني سيدا وقوة ناكسا رير كيسا وقاديقيا بس نسمان سيدا وقوة ناكسا هانتي ديسا وكورينيا إلمو سيدا وقوة ناكسا والد كيسا وهو باريالي كورما نغطا وامركا نغطا دو عافو ما قوتو قوداهاقو اي دقين يهين ينو قرانيا اد قراني سيدا وحاقل وقليهي وحاد أدوك وحاقو اللي هذا هاي وحاد أدوك ظلمي كوكوا وحاد أدوك ظلمي كيسانيسي ماشي حدود كاكو أي كبلا مان إيه ماشي كودا مادان دادك نولاش عادة سو قريا بحي كاكا حساب تمان أهلوان كهيرا قفكا واتش عالا حينا كروين تاقينا تنوي تاقدي هلوب كوبا بي يقان قفكا جس مو قاقون بو يقان نمو قيسة تقان هادونا بلايا كاكا سو بحيسا أما بلايا أدوك قفكي كاكا بحيسا تتنا واحد نقول سقف emotionally لبربريي why red flags كان أنا ذاكين قف كان وحوك على حساب تمي يعني أيان شرين واحد كان حساب تمي سوين شرين وهذا سدح كشانون مركز بربريسي أن هذا وترى مدور بابي سقر ناوع دون كقصان نقطة رجودن بعض نعدي دمر كيودن بعض نعدي هديرودن بعض نعدي قف واحد كان نقطة مال وسعودي مركز سعودي قرنينين معلم بجور بتجلسة واتكبر حيسة معلم بوحويان دبعتك وحيسة هذا دم بان stable هين Why? Because you don't know yourself. Naftaadi baanad garanayn. Maxaa doonaysa maxaa diidaysa. Sidee lagu la dhaqmaa sidee lagu la dhaqmin. Goormaad ha oranaysa goormaad ma oranaysa. Marka naftaada baratid noloshaada dhani way qurux badanaysa. Trust me. Noloshaada dhani way qurux badanaysa. Marka sababtaasay u yihiin muhiim inaad lahaatid xuduud dareemeed. عافي ما عطقبا إن اللهات حلقة حلقاتك كحيتا وحيك هالي دونان نوعيدك له الحدودها أدبض ما سنتين سلام